sidaad wararkaad kula socotay gudoomiyaha golaha guurtida Saleeban Maxamuud Aadan ayaa maanta waxa uu taageeray wafdiga Soomaaliland ka socda ee la sheegay inay ka qayb galayaan calay masaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe oo dhawaan ka dhacay magaalada Kismaayo. Maalintii shalayna xildhibaan Naasir Xaaji Cali Shire oo ka tirsan golaha wakiilada ee Soomaaliland ayaa waxa uu sheegay inuu tagay magaalada Kismaayo kadib markii martiqaad uu ka helay madaxweynaha Jubbaland. Horena gudoomiyaha xisbiga u cidin jeneer Faisal Cali Waraabe ayaa waxa uu sheegay in xisbigoodu qayb uu ka ahaan doono wafdiga tagaya magaalada Kismaayo. Falanqaynta warka ee Saab TV waxaa marti ku ah Mustafa Maxamuud Khaliili oo ah bara sare oo ka tirsan maamulka jaamacadda New Generation ee magaalada Hargeysa. Maxaa keenay waqtigan in Soomaaliland ay wafdi u dirto koonfurta Soomaaliya? Bismillah. Horta waqtigan waxaa keenay allahuma sal calaa maxamede furfurnaan fara badan iyo hoos u dhac ku yimid Soomaaliland meeqaamkii ay ku wajahaysay Soomaaliya. Dib hadaan u xasuusiyo dadweynahayna daawanaya, Soomaaliland marka hore waxaa mamnuuc ahayd in marnaba ay la hadasho Soomaaliya waqtiyada qaar. Dowladdii Axmed Siraayo ayaaba sharci ka dhigtay, sharciga qodobkaa jabisay oo wakiil labada aqal ee baarlamaanka wada fadhiistay waxay soo saareen in dowladda xukuumaddu ay wadahadal la geli karto dowladda federaalka. Sidii bay shirarkii isdaba joogay ee Soomaaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya u dhexeeyey ay ku soo socdeen. Waxaad moodaa qodobkaas maalintii la furfuray in furfurnaasho xagga Soomaaliland qadiyadii ay ka taagnaayeen bulsho ahaan iyo xukuumad ahaanba fahamkoodii wadahadalkii uu ka qalloocday oo noqotay qadiyadiiba in Soomaaliland aad moodo inay dadweynihii macaaquluubtoodii ay ku daciif noqotay oo iswadahadalkii iyo furfurnaantaas ay wax badan keentay. Maanta qadiyadeeni halkaa taagneed ee sharci waa qadiyad sharci, halkaa taagneed hoos bay usoo dhacday. Maanta in xildhibaan xasanad wata iyo gudoomiye golaha guujido iyo ay sheegaan in la hadl inay tagi karaan waa maqaamkii ugu hooseysay ee Soomaaliland abid cid xasanad ka haysa ay ku hadasho amba ay ku dhawaaqday inay tagayaan dowlad goboleed ka tirsan Soomaaliya. Sharciyan waa mamnuuc oo cidda lala hadli karay sharcigu u furmay ee lala hadli karay waxay dowladda federaalka ee dalka injaarkan ee Soomaaliya. Laakiin waxaad moodaa ishayntii dowladda maadaama inshayni farmaajo ishayntii maadaama Jubbaland sayan leenay waynu soo taageernay. Halka lagu taageero cadowgaaga saaxiibadii cadowgaaga cadowgiisu maaha sidan. Wasaaradda arrimaha dibadda buu dalku leeyahay, siyaasadda arrimaha dibadda buu leeyahay, diblomaasiyad hoosaa lagu wadi karayaa, siyaabo kale loobina looga samayn karaa dowlad goboleedu inay keenaan miiskooda maadaama ay saameyn weyn ku leeyihiin dowladda federaalka. Laakiin cid xasaanad haysa waxaanu ka qayb galinaa anagu Soomaaliland dhalis ah dowlad goboleed waa mid meeqaamkeedu Soomaaliland soo fursad uma arkaan in maadaama dowladdii federaalka iyo maamulka Jubbaland ay sahayaan in Soomaaliland saaxiib ay ka samaysato sida ay sheegeen dadka ka qayb galaya Jubbaland iyo qaybo kale oo koonfurta ah. Sidan ugama samaysan karto saaxiib. Waxaa looga sameeyay silence diplomacy, wax la yaaba la isticmaalayo innako qadiyadeeni aan hoos u dhigin sharaftii iyo sumcadii Soomaaliland maadaama dalkoodina aan hoos u dhigin. Oo heer waxaan ka soo dhaqanay international system-ki dowladdii inay ciqaal dib ugu noqo wuxuu la dagaalamay oo wuxuu doonayay inuu ka helo caalamka ictiraaf tii riyaalada dib ugu soo noqo. African Union tii ka soo dhacday Jandaaye Fariisar iyo dhammaan African Union tii inay maniyeen hoos weyn soo dhacday Soomaaliya naga xirantay Soomaaliya wada hadal la sameeyay. Haddana imika waxaan marna dowlad goboleedadii habkan maaha hab ayn doonay inaan ka helno dowlad goboleedada allahuma sal calaa maxamed ee taageero amba inay ina soo taageeraan Soomaaliland ictiraafkeeda. Silence diplomacy bin isticmaal lahayn maadaama farmaajo aynu iska soo horjeedno ogolayn qadiyada Soomaaliya ka go'eeda cadowga Jubbaland siyaabo aynu u arkayna inay isku kacsan yihiin siyaabo kaloo silence oo Soomaaliland marnaba magaceeda aan la dhabayn amba cid xasaanad ka sidataa ayna lagu shaabadayna Soomaaliland ayn u samayn lahayn oo awalba loo samayn jiray. Marka in sanadkan la yidhaahdo Jubbaland bin marnaba hoos u dhacay Soomaaliland markaa qayb ka mid ah waxay conflict-gaas dowlad goboleeda ay qayb ka noqoto qof dhan oo baarlamaana oo xasaanad hayaana inuu saa u hadlaa wallahi waa ayaan daradii ugu weyneyd ee Soomaaliland soo gaadhay. Weliba isagu dalbado oo isagu yidhaa doorashooyinkii baan la dhacayo allahuma sal calaa maxamed waa la soo casuumayo. Weliba TV uu ka hadlaa oo xasaanadii ummadda soo doortay Soomaaliland oo dhiiggooda ku daatay oo cod lagu keenay waa yar ayaan darada ugu weyn bay aniga tahay meeqaam hoose Soomaaliland la geynayo. Mustafa meeqaam noocee ayay heli doonaan wafdiga Soomaaliland ka socda Kismaayo tagaya?
مقام كستهلان ودولت كوبلت واستيت كاترسن ودولت كوبلت ما هس فدرالكي صوماليا تيفر ماتشين تيغويني بيتكلينان تيغين ودولت كوبلت مقام كيلو دونها لغو سودو ويو وانين معمولا يا حافظة كسبايا كميت أهويا مع قبل كتوب اللان رنمو معمولا وحنو قني الشباب إني هاي 78% إن آن إذا ماذا كيان يشوغان إذا ما يتوبيان يشوغان معمول كأحمد مدوا كسبايا نين كان نوحو كتيغي قارن شرف له وليح قبل ونبضا يسن وسيستم له أيو كتيغي بنيسد مقام كل جسر دويني ده وانين حا كتجي ون هالجيسو بربر الجسر دويني مقام نوع الجسر دويني بربر هذا سيستم يدور ده كتيرته مكا دم حال السودوين وحاول سكويس تدور شدي سوى ولا سكويس تيجي بعد يلا ده لجحر يجي بعد رقابة ده سياسي كروكيني سومالي ويدح توا مكا مقام الجسر دويني وانو كرماي ودولت قبلة وحيسود دويني سمكا أدي أد أي أضم حتصنت هاي دا وضيال كاسي وحوها مصطفى محمود الخليلي واه برس صريح كانت ترسن مامل كاتشام عدا نيو جنريشن مقالة هرقيسة وحمرتي وكوها فلنقين تورك